mas-uuliyiinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe ayaa sheegay in kulamo maalmihii la soo dhaafay ay la yeesheen madaxda iyo shacabka Puntland ay is afkar buuxa kala gaareen sidii uu guddigu xafiis ugu yeelan lahaa caasimadda Puntland ee Garoowe. Gudoomiyaha guddigan Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yare ayaa sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaallada uu guddigu ugu jiro in dalka oo dhan hoggaarsiyo nidaamka xisbiyada badan ee ku dhisan doorasho qof iyo cod. Safarka shaqo ee guddiga uu u yimid Puntland wuxuu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo guul, waxaana madax mahad ballaaran u celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo waxgaradkii dowladda Puntland heerarkooda kala duwan, gaar ahaan TIPAC iyo bulshada rayidka ee ka qayb qaatay guushan. Safarka guddiga ee Puntland wuxuu qayb ka ahaa safarro guddigu uu ku kala bixinayo dhammaan dowlad goboleedyada si loo aasaaso xafiisyadii guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa dadaalka loogu jiro in dalka Soomaaliyeed la gaarsiiyo nidaam asxaabta ee ku dhisan doorasho qof iyo cod ah, loogana guuro oo looga sii siqo nidaamka 4.5-ka ama dhibic 4.5 ee ilaa 2000 markuu sanadka ahaa aan ku soo dhaqmaynay inana soo gaarsiiyo heerka aan maanta joogno. Waxaa sidoo kale halkan salaan iyo bogaadin uga tabinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga doorashooyinka Puntland TIPAC, dhammaan mas-uuliyiinta waxgaradka haweenka dhalinta iyo warbaahinta halkan nala joogta. Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey saameynta ay hawlahooda ku yeelan karaan khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedada iyo kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale maqnaanshaha doorashada ee Soomaaliland. Guddigan si qaran wuxuu u xilsaaran yahay arrimaha technicalka. Siyaasiyiinta waxay ku soo heshiiyaan ay dhigtaan oo xeer ay ka dhigtaan oo shuruuc ka dhigtaan oo constitution ka dhigtaan, aan raacayna oon fulinayna. Mana aha arrimaha siyaasaddu inay hakad geliyaan arrimaha technicalka ah. Marka haddii la yiraahdo ilaa siyaasadda laga soo heshiiyaan technicalkii la qabanin, waxay keenay curyaaminay keenay iyo waqtigii la qabsaday. Dowladda federaalkana waa ka madax bannaanahay, dowlad goboleedkana waa ka madax bannaanahay, hay-ad gaar ah oo madax bannaan oo si cadaalada arrimaha technicalka ugu qabanaysaanaha. Soomaaliland waa siyaasad guud oo waddanka u taalla oo qaranka u taalla, wayna socotaa wadahadalladeeda, wayna socotaa arrimihii loogu talagalay. Arrin annaka saameyn dhowlana ma aha, waxay saameyn ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, sidii lagu heshiiyaana lagu dhaqmi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Maxamed Bilaggalle, warbaahinta dowladda Garoowe.